بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كيف بلش دنيا على ذلك جوكتان مركلة أيام نون هودا إذا كسلامينا ما أنت وحن كان لدونا برنامج رنتي إنه كجاه لدونا حنون كتهريب ك هي محصول كلا قد حلو برنامج كمان أنت وحيقوم مرتيا ونكور صدونا مدن أحمد محمد محمود وكل ذلك جرمني أحمد وحوي كم ديا جاليد ذلك جرمني كل مجالده وتشوجي يا قبل كا استجاي النقا ورمي دونه. أحمد مركو كوات كسلوا وايرو تي في. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيصل وسلام يا أديك إيو تدوينها كوبحران إن إيرو تي في واندو وهي ولا وهي هاي طبعا برنامج كنا نروح نري وحنون كتهريب كا لحل كيسة أما محصول كلا قلنا حلو تاني أنت كده بيصير بربر كيسة ماليا dad badan ayaa ka soo haajiray ama ka soo hayaa meel dhulka haboob bandaa dad dhalinyara dhalinyaradaasi waxay soo maraan dhibaatooyin aad u fara badan runtii oo calooliyow leh intii ilaahay ka soo badbaadiyay in badan oo kamidana waxay ku dayacan yihiin daafaha dunida bal ku soo dhawow dalka Germany iyo xaaladda ay hadda ku sugan yihiin qodobka koowaad waxa weeye dhalinyaradan soomaaliyeed bal taariikhdooda iyo waayahay soo mareen nala wadaag een Faisal walaal arintani runtii waa arin muhiim ah in laga hadlo waxaan moodaa dadka Soomaaliyeed inayna xanuunkan sidoo u gaaray aan in badan looga hadal ama in badan maarto looga faalloonin waana takaliftay maanta barnaamijkan inaan wada diyaarino Faisal walaal Soomaalida kuma mahda toqon qufacdi meel laga raacayna ma oga toqon qufacdi meel laga raacayna ma oga qofku markuu xanuunsado waa inuu yahay xanuunka qiyaasi karaya at least bal meesha xanuunkan uga yimid haduuna qofkan ogeyn meesha xanuunka uga yimid waxa laga yaabaa inuu hadalay barri ku noqdo meesha marka xanuunkan tahriib walaal ama dhibaatada tahriibku waa dhibaato ay asal u tahay asal waxa uu ah dowlad la'aan dadka hadda tahriibaya ee wadamada soo galaya hadda ilaa iyo adigu aan ilaa 15 sano ugu dambeysay ha ugu badnaadaan 8 sano ugu dambeysay waa dad dhalinyaro ah oo ka yimid dhulka Soomaalida meesha doonaba ha noqdo ama ha noqdo dhinaca iyo NFD ama Koonfurta Soomaaliya ama Waqooyi ama gobolada dhexe ama ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya waa dad ka yimid dhulka Soomaalidu dhulka Soomaaliyeed ma doonayo inay raamad ka soo degto dhulka Soomaaliya iska leh marka waana xanuun runtii ilaa hadda xalkiisa dadkeenu inta badan ayna arkaynin ama ayna u muuqanin waxaana asal u ah dowlad la'aan way way marka inta ka nimaano dhalinyaradu dabcan idinku jaaliyad ka ahan waxa la falqasheen sida la sheegay amaanu daawanay dhalinyaro badan dhalinyarada markaad warasateen bal xaaladooda waxa ay soo mareen tacadiyada waxa ay u ladi laayihiin sharciga sida ay u heli laayihiin bal arintaasi maxay idin sheegeen Faisal walaal awalan dadkan hadda soo tahriibaya hadda muddo socda la wada ogyahay dhibaatada tahriibka runtii wax badan inaan tahay badan kulamiya ma doonayo waa la ogyahay waa laga dhagaysan yahay waana dad dhashay intii dowlad la'aanta Soomaaliya ay timid waddanku nidaamkii burburay dadkii dhashay weeyaan da'doodu u dhaxaysa 15 ilaa 25 sodomiyo qaarkood ay gaarayaan da'da dhexaadka ah dhashay waqtiga dagaaladu ay jireen ama macnaha ma dowlad la'aantu ay jirtay ama nidaamkii law and order-ka meesha uu ka baxay dadkii dhashay weeyaan weliba waa dadkii aan helin waxbarashada aan helin waad garan kartaa dowladdu waxay qabataa waxyaabo badan oo haddii dadku si kasta isugu tagaan ayna qaban karaynin iyo dowladnimadu ay matashaa oo ay qabataa marka dowladdii burburtay ee dowlad la'aanta wixii laga dhaxlay weeye walaal waana dhalinyaradii waqtiyada dhashay ee aan dowladda aan helin ee nidaam aan arag ee macnaha marad kala dambeyn aan arag oo markaasi magaalooyinka u taagtaagnaayeen meelaha u taagtaagnaayeen la yiri waa la dhoofaa dadka weeye dadka macnaha dhibaatooda ay ku dhacday Soomaaliya ka soo baxay Itoobiya soo maray Suudaan soo maray Liibiya soo maray waqtiyada markaa Liibiya iyo Suudaan especially Liibiya intay ku jireen dhibaatooyinka badan walaal ay la kulmeen oo runtii waxa hadda maanta maaragtay inuu barnaamij ilaa barnaamij ka shaqeyn karayno ma aha dadka Soomaaliyeed guud ahaan way ka dharagsan yihiin tahriibkii iyo saxaarihii wixii ka soo dhacay iyo wixii dadkii ka soo maray qaar baa sanad lagu haystay sanad laba sano lagu haystay bal marka qiyaas dad sidii xoolihii inta la kala iibsaday macnaha maar saxaaraha lagu haystay waan garan karaynaa marka qofkii ka soo deeylahay meesha maaragtiisa ku gashay ama badda ku dhintay ama saxaaraha ku dhintay waa meeshiisa oo dayaca hadda maaragtay weyn wadoogna ku noqon maayo
لكن أنتي سوق كسوق بتبادي سوق هذا وده مثلاً يوروب تاليانيكا سوق شيء especially وده كذا ترى مكانه وده عشان كاره هذا يو وعملها ميسان كتفق أي سوق قرين تفق ميسان كده سوق قرين ده يرتفع أي سوق قرين مركا مشكلة مركا كره أي كابل ومرك خوف كسوق بتبادي تهريب كي غير كده واحد هي معناها مال فرقة أصول فرين إن هانتي دي لو إي بي مدل وجهه يستقبل لكلا إي بسدي دورشير أيو سو قلن ودما دي أيو سعودين يهدنا واحد لكم دبارتك كلا ولا ويا ويا إن دبارتوين كمركا أي كلا كل من ودما دي مادة قال هان جرملكا إن محاكم إذا ولا المحاكم إذا واحد نريدت كان وادا دور نما سواركو وحيابة بدن وهنانك دولة ودولة لقى برتو أو نظام كا أو شرعي كا أو كلا تنبين تا dad kan macnaha may arag waxba kama yarag asalkooda waa dad Soomaali oo ganan ka ta Soomaali ficiladooda iyo marka ay dhibaato ay Soomaalidu ku timaad qofka ninka Soomaaliga sida uu macnaha maaratay oo marka isagu uga falceliyo waa garan kareysa marka qof aan dowlad ana dowladnimadu wax badan bay macna dowladnimadu waa waalid arurta koriisa weeyaan oo sharciiga iyo nidaamka iyo nolosha baran hadii marka taan la waayo qayb ka mid ah waarinyada meesha ka maqan qara marka dadku ay soo galaan wadankan waa dad da'yar nidaam mayna soo arag dastuur mayna soo arag kala dambeyn mayna soo arag hadii xataa qofka bilowtaad carruur meel aan ku dhaasha meelahan maaratay iyagu fursada hore helay waxay yaqaanaan marka wax ka lumaan meesha u mar lahaayeen hadii wax raadinayaan meesha hadii shaqo raadinayaan hadii xuquuq ka maqan tahay meesha u mar lahaa buu ogeyd hadii shaarkiisa lagu qabsado qofka shaarkiisa ku qabsaday sidoo ula tacwoon lahaa buu ogeyd hadii gaarigaaga lagu qabsado meesha u mar lahayd baa loogeyd wadankan lama ogola qofku wuxuu isagu xaq u leeyahay wuxuu xaq u lahayn inuu xoog ku doono lama ogola marka Faisal waxaan sheegnay dadkan wadan sharci soo arag sharciga aan la soo aragna waxa weey qayb badan oo waxa ka maqan erisiin macnaha maarad korinti ba ka maqan taas marka waxa kaantay ilmihii inuu isoo daayir inta badan isoo dhiibo taasi ay yartahay marka la geeyo meel lagu xanaaneeyo oo meelahan yugan amtiga la yiraahdo macnaha carruurta lagu xanaaneeyo la geeyo qofkii muddo lagu hayo carruur wuxuu u tagayaa ama jarmal ah ama macnaha maaragtay ajaanib kale laakiin wadanka ku dhashay uga soo horreeyay oo nidaam iyo qof walba macnaha maaragtay wixiis ilaashanaya marka ilmaha weligiiba la oran maartay waxa aada iskale waxa qofkaas iskale waxana waa sheer garaynaysan waxa wada leedihiin marka meeshii la geeyay dadku u soo dhex tuuro wuxuu noqonayaa uun maaragtay uun bahal maaragtay xoolo lagu sii dhex daayay oo kan ku qabso kan seer kan aada iskale kan waxana aada iskale ma garanaysaa taas waa dhibaato ay dadka macnaha maaratay ku haya dadka da'da yar ay dhalinyarada Soomaali lagala kulmaa waa ilmo aan la barin weeyaan wax in la sheer gareeyo wax la wada leeyahay waxa bilis maysiin kartaa waxa maaratay ma ku soo hayn kara marka wuxuu isagu arkay isaga iskale taas waa dhibaato marka walaal ka soo baxo meeshii oo ama sanad ama laba sano uu ku jiro oo uu ku confuse sharciyiga iyo nidaamkii iyo wixii meeshii yaal uu garan waayo ilaa waxaan uma bilowna isaga waxay imaanaysaa marka maaragtay in marka lagu sii daayo noloshii bulshada lagu sii daayo oo marka aqoonin xataa lacagta yar ee la siinayo ee mushaharka ah sida uu kala farsameysan laa sababta wadanka waa adigu tahay qofku especially wadanka Jarmalku dadka waxay ka dhisaan waa maskaxda qofka laga dhisaa marka waxa weeyaan ilmaha waxaa la baraa inuu keligii ilmuhu istaago oo keligii marka maaragtay naftiisa isoo marka uu kaafiyo marka uu state one gaaro ama ka sii weyn yahayba ilmaha waxaa la baraa waxa lagu soo bilaabaa yaraanta macna kidan gaarta ka iyo iskuulka oo lagu soo bilaabaa qofkii isagu wixii ordon garayso isagu diyaarsado oo marka isagu noqdo qof keligii meel istaagi karaya marka bal adigu qof la leeyahay waa sidii tan jirugu qaan gaaray laakiin aan keligii meel istaagi karaynin waa mushkilad haysata dowladdii Jarmalka iyo yoga amtigii iyo nidaamkii ay sidoo weeyaan oo qofkani ma yaqaan waxaan macnaha kulli way ku cusub yihiin marka waxay noqonaysaa inuu xataa macnaha management garayn kari waayo ama macnaha maarta ordan sameyn kari waayo ama uu kala tartiibsan kari waayo lacagtii la siiyey uu kala xisaabsan waayo war maanta maxaad u baahan tahay kiradii guriga ma lagu leeyahay biilashii ma iska bixisay marka waxaan ama uu qaado ama laga reebo ka uu roon inuu reerkooda wax uga diro ama isagu si kale u isticmaalo marka ay marka wax waliba ku hor yimaadaan macnaha maaragtay xagga warqad looga soo diro xagga warqad laga keeno xagga dhibaato ka timaado waxay imaan qofka markay naftiisa hiifo marka maaragtay stress iyo hawl kale isgeliyo taasina marka ay ku rido xanuun ay ku rido marka aan qofku maaragtay inuu depression ama macnaha maaragtay qofku uu qaado maaragtay xanuun ku yimaada sababtoo ah noloshii uu maareen kari waaya oo macnaha maaragtay waxaan qayb ka aho kale qofkan tahriibkii uu soo galay iyo dhulkii uu soo maray iyo hawshii kala kulan kulantay Liibiya laftigiisu way la socotaa tii Soomaaliya ahayd waxaaga xoog ku doono way la socotaa nidaam la'aanta dowlad la'aanta marka dowlad la'aan saxaare tahriib halkan sharciga marka intaas walba waxay kaliya fasaa qofka marka inuu maarto uu xamili kari waayo noloshii da'yaraana macnaha uu si dheertaa way waxaan isdul taagnaa
dabcan dadku saad sheegtay in badan baad ka hadashay dhibaatooyinka qofka uu xambaarsan yahay markuu waddanka yimid waxaa jira la qabsi ama integration iyo isdhexgal bulsho qofkii hadduuna cilmi aqoonta ka dhisnayn qof yar uu yahay dhibaato badan oo waddankiisii iyo saxarihii uu soo xambaartay dowladda jarmalka waa waddan weyn oo dee qubulo leh oo dad dhaqaatiir leh iyadoo lafteeda maynan kala hadal bal horta dadkan in maskaxiyan marka hore loo maskaxda laga dhiso saad sheegtay oo la dejiyo oo qulubkan iyo waxaan uu xambaarsan yahay laga nadiifiyo kadibna loola dhaqmo dee sidii qof mataqaanaa dee dhibaato soo maray uusan ahayn qofkan qof dalxiis ah taa marna maisku daydeen faysalo waa su-aal runtii muhiima walaal meeshana ku jirta weeyaan wuxuu marka uu macnaha ama dhibkiisu kuu soo noqnoqdo yo waxaad u gudbaysaa xalku raadinaysaa labadii sanaad ugu dambeysay adduunka waxaa ka jiray corona side baa lagu jiray waqti corona lagu jiray kulanka bulshadu aad buu u yaraa laakiin markii hadda waxoogaa maaragtay xanuunkii bcm la kornooday macnaha madax xanuunkii nafis ee meesha uu yimid waxyaaba badan oo markii naga qarinaya xanuunku ay hadda soo baxay oo ah dhibaatooyinka dadkan haysta meelo badan oo hadda macnaha maaratay anagu aanu gaadhnay iyo meel aanaan gaadhin kajaariyad ahaan oo aanu dad dhibaataysan arrintoodna soo gaadho way jirtaa hadda bisha hadda ugu dambeysay ilaa african dadkii waalidka naga soo wacayo oo nalahaa ilmaha naloo raadiyay macnaha maaragtay caruur inta halkan yimaadeen lala ayay meela ku dambeeyeen ilmihii saxaarihi uu kasoo gudbay talyaaniga uu kasoo gudbay jarmalku soo galay reerkood halkan kala soo haday lakiin lama hayo marka dhalinyarada marka noocaasa percentage marka macnaha maar waxaan dhihi karaa boqolkiiba afartan ama boqolkiiba soddon caruurta dhalinyarada soo gashay waxa ku dhacay xanuunada marka maaragtay ay noloshii maarayn kari waayaan taas markaa keenta qofkii xanuun nafsiinu ku dhaco marka dowladii jarmalku markay arkaan inay macnaha qofkana xanuunsan marka daawooyin lasiiyo dhakhaatiir la geeyo waa adiga arkay hadda social mediaha sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba in aad arkayseen dad soomaaliya oo dhalinyaro midiya wataa oo macnaha maaragtay meel kasta macnaha maaragtay laga hadalhayay dadkii waddanka yimid weli soomaalida ahaa inay mindiyo qaadeen macnaa aggressive ay noqdeen marka ay dagaalamayaan taana waxaa kalifaysa wixii markaa uu qofku xamili kari waayay meeshii xanuun xagga uu kala yimid xanuun saxaaraha macnaha saas sheegtay kasoo raacay halkanoo siduu macnaha filayay uu samayn kari ama noloshii marka uu maarayn kari waayay marka walaal maanta ugu dambeysay guddiga jaaliyadda ee magaalada mushi galab baa kulan baanu lahayn waxaanu ka hadlayna arrinta shalay waxaanu la kulannay bara saabka magaalada macnaha maaragtay maayarka magaalada mush galabakh oo la yidhahdo maad felags haynqish la yidhaahdo nin dhalinyaro ah oo xisbiga s b d da ah yaa shalay waxaan kala hadlaynay arrinta soomaalida in wax laga qabto sababto arrinta soomaalidu way ka miisaan culus tahay dadka kale qaxootiga ah dadka qaxootiga waxa ama syria ha noqdaan ama waddamada kale ha noqdan inay siyaabo kale ku yimaadeen lakiin dadkani waa dad si dheer soo maray oo dhalinyaro dadu aad u yartahay marka arrintaa aanu kala hadlay shalay aanu kala hadlay waan u ballansannahay inaanu macnaha arrin maadaama shalay waqti ciida ahayd arrimihii ciidda maarata aanu ka wada qayb qaadano meel xafada aan isugu nimid baro saabka herfelix waxaanu ku ballannay inaan arrintaa mar gaara uu macnaha nagala hadlo oo si buuxdo macnaha maarata aan ugu soo gudbino waana arrin runtii u baahan in la ballaadhiyo oo anaga gobolkaga keliyata ma aha in macnaha meelo badan la gaarsiiyo marka insha allah biidnillahi kariim arrintaa hadda gacantaanu kula jirnaa waxyaabaana personal uga qabanayo macnaha maaragtay aanu dhalinyaro aanu raadinay oo dadkooda hadda aanu la helayna alxamdu rabbi caalamiin way jirtaa bal qiyaas hooyada kaala socodaysa africa ee kule wiilkaygii sanad ma arag ahbaartiisa ma hayo ee wiilkii markaas raadisay maalmo aad raadisay aad soo yeeshay wiilkii dhakhtar ku jiro daawooyin la siinayo xataa maaragtay waxyaabaa qaarkood maaragtay calool xumar runtii kaa qabanayso marka anagana waajib nasaaran weyaan waajib islaami ah waajib soomaaliyeed oo nasaaran weeyaan ilmaha soomaaliyeed meeshan ku dayacan ee aanu gaadhi karno inaanu macnaha maaratay aanu arrintiisa maaratay aanu wax ka qabno insha allah biidnillahi kariim hadda arrintaa dowladda aan uga ballansannahay waayahay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan ku jirnaa kaga hadlaynay xanuunka tahriibka iyo dhaxalkiisa ama maxsuulka laga helo ama laga dadku ay ka dhaxlaan waxaa jira saad sheegtay dhalinyaro badan yurub meelo badan hadda maanta ku nool oo runtii noloshii ku adkaatay dabadeedna door biday inay yani noloshaasi adag ay iska qariyaan ama indhaha ka qarsadaan dhalinyaro badan waxaa ku dhacay xanuuno oo dhakhtarada ku jiraan meelo badan waa laga helaa qaarkood waxay noqdeen kuwa dee gidaarada ama darbijiif bay noqdeen qaar waxay yeesheen balwado waaweyn oon laga soo noqon karin marka weli maad aragteen dad noocaas ah oo u baahan rehabilitation ama in dib u meeris maskaxdooda lagu sameeyo oo deegaankiina iyo waddankaba jiro kuwaasi weli ma la kulanteen faysal waa runtii iyaduna su-aal muhiim walaal weeyaan way jiraan dadka macnaha ma hadda barnaamijyada nagu sii kiciyay waxa weye marka indhahaga aad saarto wixii la sheegayay
macnaha maranood waxaan deganahay xad fulan baan deganahay maalin hore aanti waxaan arkay dhalinyaro soomaaliyeed dhalinyaro soomaaliya oo hawada ka baxsan oo dadka hadda macnaha cusbaa da'da yaraaya oo macnaha maata aad arkaysa maada qofkan inay xanuuno badan ay hayaan dhalinyaradiina markay ay mushkiladooda ay xallin kari waayaan waxay gelayaan daroogo oo waxyaaba hadda anaga waqtiga wadanka imaanayna anaga aad noogu yaraa sababto anagu waxaan ka nimid marka wadanka imaanayna waxaan ka nimid meel nidaam ka jiro marka qofka balwadii runtii aad uu noogu yaraaba marka laakiin hadda waxaad arkaysaa dhalinyaradii 40% macnaha lambar yar ma aha macnaha waa 6 qof waa 10 qof 4 ka mid a ama 100 qof 40 ka mid a ayaa macnaha maaragtay ama xanuunsanay ama balwada qaatay runtiina waa arrin aad u caloolxumo a markaad aragto dhalinyaro soomaaliyeed oo meelaha baanhuufyada macnaha maaratay magaalooyinka taagan oo noloshoodi macnaha ay khatarba ku jirto weli waqtiyada maaragtay qaboobaha ah ee macnaha maaragtay weatherka ama hawadu macnaha maaratay ay xun tahay baad ku arkaysaa marka waan aragnay waana waxyaabaha hadda nagu sii kalifaya arrintan macnaha dardargelino oo dowladda wixii ogtaymay wixii dowladda aynu ogeyna ka qarsoon aana indhaha u saarno waya gabagabadiinka maxaa idiin qorshaysan kajaaliyad ahaan waxaad sheegtay inaad la kulanteen meyarka magaaladiina marka maxaa idiin qorshaysan talaabada xigta maxay tahay tan talaabada xigta waxa weeyaan inaanu barnaamijkayga oo qoraal iyo macnaha maaragtay iyo codba ah inaanu ula tagno dowladda macnaha maarata malayarka aan la hor fadhiisano aynu dadkani ceelna uma qodna ceelalyana uma maqna idinkayna maanta marti idin yihiin marka idinkan culays idinku hayaan sababtoo qofkan la daaweynayo meelaha lagu hayo culays badan buu macnaha maa dowladdii iyo macnaha miisaaniyadeedu ku hayo sababtoo qofkan oo qof la keer garaynaya way la ilaalinaya weyaan dadka qaarkii dad baa loo qabtaa macnaha u shaqeeyo oo daftarka geeyo balamis u ilaaliya marka waxa weyaan in annaga kajaaliyad ahaan iyo dowlad ahaanba arrintaa meel looga soo wada jeesto oo dadka dhalinyarada ah macnaha maarata la raadiyo macnaha maarata la ogaado saas anaga runtii hadda noo qorshay haddii laka raan noqdo waxaan rajaynaa hadda macnaha maarata bishan gudaheeda macnaha ballan aan ka helo dowladda iyo maayarka waayahay aad baad umaadsan tahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena maantan kaga hadlaynay xanuunka tahriibka iyo dhaxalka ama maxsuulka laga dhaxlo martinoo nagu ahaa mudane axmed maxamed maxamuud oo ku magacdheer axmed cire oo iminkana